بسم الله، اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دمعنا اسحابتك حيران شان يوتيوب كاه اقوان كورس اوفيشيال نقول واحد نو سعوده جبتر اكسايس كاه ماده حسابته جبتر كافرات لو يقان استاتيكس ان شاء الله وحان سو قادني حلينتا قيبتي كوات ام سولوشن كاه ان كويشن كوات ان مانتو وحان حلينا ان شاء الله ان سولوشن كلابات ام سؤال قيبتي لابات een chapter exercise wuxuu ku qoran yahay 174 maadada xisaabta chapterka 4aad een chapterka 4aad ee loo yaqaan statistics een marka su'aashani waxaan la weydiyay su'aasha labaad waxaan la weydiyay if the mean of the following frequency distribution is 24 find the value of p haddii celceliska een tiradani ee la eegtahay 24 waxaa soo hesha qiimaha p soo hel marka waxaan la weydiiyay inaan soo saarno in qiimaha p inaan soo helno ayaa ina la weydiiyay marka qiimaha b sidaan ku heli karnaa in qaybta koowaad waxaan la siiyay glass iyo sidoo kale waxaan haysanaa frequency waxaan raadin doonaa insha Allah midpoint iyo sidoo kale waxaan raadin doonaa fx en marka qaabkee lagu heli karaa midpointiga sidaan hore u soo qaadanay midpointiga marka raadinayo wuu fudud yahay en qaybta midpointiga waxaa lagu helaa tiradan lagu siiyay oo glasska ah ayaa isku dareysa kadibna u qaybi labo waxaa sameynaysaa eber lagu daray 10 inta waa eber lagu daray 10 waxaa ka soo baxaya 10 10 u qaybi labo jawaabteedu waa 5 marka midpointiga qaybtan koowaad waxaan soo helay in la eegtahay 5 waxaan raadinayaa qaybta labaad waxaan haystaa 10 10 ayaa waxaan ku darayaa 20 jawaabteedu waa 30 30 waxaa u qaybinaya 2 waxaa soo baxay 10 iyo 5 jawaabta soo baxdu waa 10 iyo 5 sidoo kale qaybtan kale labaad waxaan sameynayaa 20 ayaan waxaan ku darayaa 30 waxaa soo baxday 10 10 waxaa u qaybinayaa 2 waxaa soo baxay 20 iyo 5 qaybtan kale saddexaad ee qaybtan kale afraadna waxaan haystaa 30 ayaa waxaan ku darayaa 40 waxaa soo baxay 70 70 waxaan u qaybinayaa 2 ugu dambeynta waxaa soo baxday 30 iyo 5 ee qaybta u dambeysa waa 10 lagu daray 40 waxay noqonaysaa 40 ayaan waxaan ku darayaa 10 jawaabteedu waa 90 90 waxaan u qaybinayaa 2 kadib waxaa soo baxay 40 iyo 5 inaan fahanteen waan filayaa qaybta midpointiga hadda jawaabahan haysto waa 5 10 iyo 5 20 iyo 5 30 iyo 5 iyo 40 iyo 5 intaasan soo helay waxaan sameeyay inaan isku daro tiradan glasskan haysto kadib labaan u qaybiyo sidaan ku heli karaa fx fx waxaa ku heli kartaa frequency-san qiimaha haystido f1 loo qaato ayaa waxaan ku dhufanayaa midpoint-ka qiimahan soo helay oo aan u qaadanayaa x1 marka waxaa sameynaysaa labadan qayb isku dhufo wixii ka soo baxan inta ku qoro 3 ayaa waxaan ku dhufanayaa 5 waxaa soo baxay 10 iyo 5 4 ayaa waxaan ku dhufanayaa 10 iyo 5 4 haddii aan ku dhufto 10 iyo 5 waxaa soo baxaysa 6 sidoo kale b lagu dhuftay 20 iyo 5 haddii b lagu dhufto 20 waxaa soo baxaya 20 iyo 5 b 20 p 3 lagu dhuftay 30 iyo 5 jawaabteedu waa 100 iyo 5 su'aashu dambeysana waa 2 lagu dhuftay 40 iyo 5 2 ku dhufa 40 iyo 5 waxaa soo baxday 90 sidaa darteed waxaan sameynayaa inaan soo dejiyo qiimahan haysto f1 f1 qiimahan haysto waxay noqonaysaa summation f summation f waxaa lagu helaa inta isku darso 3 lagu daray 4 waa 7 7 lagu daray 3 waa 10 10 lagu daray 2 waa 12 waxay noqonaysaa 12 plus b 12 lagu daray b ayaan soo helay qaybtan waxaan raadinayaa qiimaha summation fx een qiimaha summation fx waxay noqonaysaa een waxaan isku dari doonaa tirooyinkan 10 iyo 5 lagu daray 6 waxay noqonaysaa 70 iyo 5 70 iyo 5 ayaa waxaan ku darayaa 100 iyo 5 waxay noqonaysaa 100 iyo 80 100 iyo 80 ayaa waxaan ku darayaa 90 waxaa ka soo baxaysa 200 iyo 70 marka inta waxaan soo helay 200 iyo 70 ayaa waxaan ku darayaa tiradan kale oo ah 20 iyo 5 p 20 p summation f waxaan soo helay 12 plus p summation fx waxaan soo helay 270 lagu daray 20 iyo 5 b kadib waxaan raadinayaa x bar ama mean maxaa lagu helaa x bar ama mean waxaa lagu helaa summation
fx qiimaha haysteed oo loo qaybiyay summation f qiimaha soo heshay. Labadan qiimaha isu qaybin doonaa, kadibna waxaan soo bixi doonaa x bar qiimaheeda. Summation fx meeqa haysanaa? Waxaan haysanaa 207 oo lagu daray 25 p oo loo qaybiyay qaybtana meeqaan soo helnay? Waxaan soo helnay 12 plus p equal waxay leegtahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan la baabiyo p-dan iyo b-dan la baabiyo. Inta waxa ka soo baxayo 207 oo lagu daray 25, haddii labadan tirada isku daro waxa ka soo baxayo 295. 295 waxaan u qaybinayaa 12, ugu dambeynta waxaa soo baxaysa 24. Inaad fahanteen waan filayaa qaybtaasi. Maadaama hadda aan soo helay x bar in qiimaheedu la eg yahay 24, waxaan raadinayaa qiimaha p. Saan u soo saar qiimaha p, waxaan sameynayaa 207 ayaa waxaan ku darayaa 25 p oo lagu daray aan leeyahay 24 lagu dhuftay 12 plus p. Kadib tiradan aad u soo qaado, inta waxay noqonaysaa 207 oo lagu daray 25 p oo lagu daray 12 lagu dhuftay 24 lagu dhuftay 12, waxaa ka soo baxayo 288 plus 24 lagu dhuftay p waxay noqonaysaa 24 p equal. Sida markay u qoran tahay su'aashani, waxaan dhinaca soo wada marinayaa xarfaha isku midka ah. Inta waxaan haystaa 24 p, inta waa 25 p, inta waa 24 p. Soo wareeji 25 p minus 24 p waxay la eg tahay, sidoo kale soo qaada tiradani, waxaan haystaa 288 laga jaray 207. Labadan tiri kala jar, waxaa inta kasoo baxayo 25 iyo 24 haddii la kala jar waxaa soo baxaya p. Waxay la eg tahay p qiimaheeda 288 laga jaray 207 waxaa soo baxayo 18. Marka qiimaha p-na waxaan soo saaray inay la eg tahay 18. Inaad fahanteen waan filay exercise-ka qaybtiisa labaad. Insha Allah exercise-kan waxay noqon doonaan kuwa taxan ah oo idin soo gudbin doona insha Allah taala. Ardada qaar oo codsiyada noo soo gudbiyay inaan u soo gudbin maadada physics-ka jabtarka afraadna u soo gudbin doona insha Allah, diyaarintiisa ayaa socoto in loo soo gudbiyo insha Allah taala. Hadafkeena waxay tahay inaan caawino ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halkaas aan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.